السلام عليكم ما أنت وحان إذن سو قد بنايا فيلم أمريكان أكشن أو دبعه وحانا ليره ذا Out of Death فيلم كان واقصة دبعه أو لسمييي دعوه إسكنا تحدر فيلم كو حاوكو بلابانايا جاك أو استاجينايا لبا أسكري أو لالوشقاتياله وحاونا كو هيا بستولة ديسا انتا كدب فيلم كو حاوكو بلابانايا غاريغان سعدا غاريغا وحا ساران غبر سبرقادي إيو جنراليستا magaceeduna waa Shannon Mothers waxay u socotaa buur ku yaala duurka waxay doonaysaa inay fuusho buurta halka ugu sareysa waana buurta aabaheed markii uu yaraa uu ku ciyaari jiray uuna ku soo qaatay waqti badan Shannon waxay doonaysaa inay fuusho buurta halka ugu sareysa laakiin nasiib daro aad ay u walwalsan tahay waxayna ka walwalsan tahay joogitaanka Kilgate ay halkan joogto waxay bilowday inay qorto walwalka haya ayadoo ku qoraysa buugeeda yar nasiib daro intii ay wax qoraysay waxa yimid roob badan waxay joojisay qoraalka waxayna go'aansatay in halkani ay ka soo tagto dhanka kale waxaynu arkaynaa ninkan lagu magacaabo Jimmy waa ganacsade ka shaqeysta darogooyinka waxa uuna joogaa keenta dhaxdeeda qof ayuu halka ku sugayaa baabuurka askariga ayaa gadaashiisa soo istaagaya xafiisyadii waxa ay weydiinaysaa inuu tusiyo gacmihiisa balse isaga ma dhaqaaqayo gabadha waxa lagu magacaabaa Billy kadib waxa ay fuulaysaa gaariga waxay bilaabayaan inay ku heshiiyaan darogada kadib Jimmy waxa uu ayada siinaya xoogaa lacag ah xoogaa yar kadib ayagu waxay bilaabayaan inay doodaan Shannon halka ay wax walba ka daawanaysa waxayna ogaanaysaa in gabi ahaanba xafiisyadii ay la heshiisay ninkii darogada ka ganacsanayay Shannon kadib waxay bilaabaysaa inay sawir ka qaado ayaga dhanka kale Billy waxay fiirinaysaa taleefankii Jimmy waxayna ku arkaysaa in Jimmy uu duubayay hadaladii ay ku hadlayeen oo idil wuuna u hanjabaya Jimmy waxa uu ka soo deganayaa gaariga waxa uuna bilaabayaa inuu cararo balse Billy ayaa dhanka dambe madaxa ka tooganaysa halka ayuuna ku dhimanaya dhanka kale waxaynu arkaynaa Jack oo la jooga gabadha in adeertiisa ee Pam isaga waxa uu halka u yimid inuu la joogo maalmo kooban Jack dhawaanahan waxa uu aad uga murugeysan yahay geerida ku timid xaaskiisii uu aadka u jeclaa waxaana soo wajahay xaalad niyad jab ah isaga waxa uu yimid guriga Pam oo ku yaala duurka si uu halka ugu nafiso waxa uuna rajaynayaa inuu halka ku nafisi doono Pam waxay u shaqeysaa duqa magaalada waxa ayna dhashay wiil lagu magacaabo Sam Pam waxay Jack u sheegaysaa in degnaansho uu ku dareemi doono joogitaanka uu joogi doono Kenta waxayna u sheegaysaa inuu u fududaan doono booqashada uu ku tagi doono goobo kala duwan Jack waxa uu xidigtiisa iyo mobilkiisa uga tagayaa guriga waxa uuna aadayaa banaanka isagoo bastooladiisa qaadanaya kadib markii ay Pam u sheegtay in Kenta ay joogan xayawaano duurjoog ah isla waqtiga waxaynu arkaynaa Billy oo joogta Kenta Shannon ayaana bilowday inay sawir ka qaado laakiin nasiib daro dhawaaq ayay samaysay wayna ka carartay Billy waxa ay la xiriiraysaa taliyaheeda ka sareeya waxayna u sheegaysaa inay dishay ganacsadihii qamriga taliyaha magaciisa waa Hank waxa uu u yeerayaa walaalkiisa ka weyn ee lagu magacaabo Tom si uu goobta u tago Tom markii uu halka tago waxa uu ogaanayaa in la dilay ganacsadihii waxa uu u sheegayaa walaalkiisa walaalkii ayaana u sheegaya inay dilaan hadii qof kale ay halka ku arkaan wuxuuna Tom halka ka soo qaadaya lacagtii iyo waliba darogadii halka taalay waxa uu bilaabayaa inuu raadiyo qofka kale ee halka jooga dhanka kale Jack hadda waxa uu jooga keenta dhaxdeeda Billy ayadana waxa ay raadinaysaa qofka ay shanqartiisa maqashay waxayna oranaysaa ha soo baxo qofka halka ku jira ugu dambeyn Shannon way soo baxday askariyadii ayaana qabanaysa waxa ayna ka wadaysaa goobtii ay joogtay waxayna u yeeraysaa askarigii kale ee Tom ayaana u sheegaya inay halka ku toogato inta kadib waxa hadalkii maqashay Shannon waxayna isku dayaysaa inay ka baxsato ugu dambeyn waxa ay ku guuleysatay inay ka baxsato oo ay ka cararto nasiib daro Tom ayaa ka hor iimaanaya oo madaxa ku dhufanaya inta kadib waxa ay ku dhacday dhulka waxa ayna bilaabeen inay halka ku xirxiraan labadooda aad ay u farxeen waxayna ku fakarayaan wixii ay ku sameyn lahaayeen inta kadib waxaynu arkaynaa Tom oo la xiriiraya walaalkiisa waxa uu u sheegaya inuu qabtay gabadhii waxaana soo toostay Shannon Billy ayaa su'aalo weydiinaysa balse Shannon waxba uma jawaabayso oo waxay ku oranaysaa anigu waxba ma ogi inta kadib Billy ayaa bastoolada loo dhiibaya waxaana lagu amrayaa inay disho Shannon balse Shannon aad ay u calaacalaysa waxayna ku bariyaysaa anigu waxba ma arkin ee isii daaya intii ay bariyeysay waxa hadalkeeda maqlaya Jack waxa uu bilaabaya inuu dhagax ku tuuro dhanka kale markii ay dhanka kale ku mashquuleen ayaa Jack waxa uu ka iimaanaya gadaashooda waxa uu ku qabanaya bastooladiisa wuxuu u sheegayaa inuu yahay police waxa uu ku amrayaa inay gacmahooda madaxa saaraan askariyadii oo hadlaysa ayaa tiri gabadhani waa daroogiiste sidaas ayaana ku soo xirnay inta kadib Shannon ayaa hadlaysa waxayna sheegaysaa in askariyadu ay heshiis la gashay nin burcad oo waliba daroogi dhageysta ah waxayna oranaysaa markii uu codka ka duubay ayna halka ku dishay Shannon markii ay hadalkeeda dhameysatay waxa hadlaya Jack waxa uu ku amraya inay halka ka baxsato oo ay ka fakato markii ay carartay Jack isna waa uu ka soo daba ordaya Billy ayaana dhankooda xabada ku soo tuuraysa Tom waxa uu yiri shit fursad ay nagu heleen Shannon markii ay soo baxday waxa ay gashay qol burburay oo warshad ahaan jiray labadoodina waa ay kala hareen oo isma aysan helin Tom ayaana Billy u sheegaya in labadooda aysan isla socon Shannon mindi ay halka ka heshay waa ay naqarsatay askariyadii ayaa aragtay waxayna u soo galaysaa warshadii burburtay waxayna isku dayaysaa inay qabato Shannon markii ay u soo dhawaato ayna mindida ajarka kaga suraysaa dhaawac ayna gaarsiinaysaa Shannon halka waa ay ka soo carartay Billy waxa ay la xiriiraysaa Tom waxayna u sheegaysaa xaaladeeda inta kadib waxa uu imanaya Tom waxa uu bilaabaya inuu halka ka soo qaado waxa uu la soo aadaya dhanka iyo keenta dhanka kale Shannon markii ay Billy dhaawac u soo gaysatay waxa ay joogtaa keenta dhaxdeeda waliba meel u dhow baliga waxayna halka kula kulmaysaa Jack ayaa weydiinaya inay uga sheekayso waxa dhacay iyo sababta ay halkan u timid Shannon waxay uga sheekaynaysaa sheekadeedii oo idil iyo waliba sababta ay kaymaha u timid inta kadib Jack ayaa Shannon u sheegaya inay tahay gabar geesiyad ah dhanka kale hadda waxa imaaday taliyahanka waxa uu la kulmaya askariyada Billy waxa uu u sheegaya inay caafimaadi doonto inta kadib waxa uu soo aadaya Tom waxa uu u sheegaya in Billy ay wax faa'iido ah lahayn waxa uu ku amraya inuu soo dilo Tom waxa uu soo aadaya dhankeeda waxa uu bilaabaya inuu ceejiyo isagoo ka dalbanaya inay iska cafiso ugu dambeeyna waa uu dilay askarigii Tom waxa uu soo aadaya dhanka iyo keenta waxa uu halka ku arkaya qolkaasina waxa joogay Jack markii uu maqlay shanqarta soo socota waxa uu qaatay daawadiisa iyo waliba qorigiisa waxa uu ka baxaya dhanka iyo albaabka dambe hanka ayaa ka soo galay albaabka hore waxa uu bilaabay inuu qolka baaritaan ku sameeyo intii uu baaritaan ka sameeyay Tom waxa uu bilaabay inuu Billy halka ka qaado una geeyo meel kale Tom aad ayuu u jeclaa Billy mana uusan doonayn inuu dilo ayada dhanka kale Shannon waxa ay fiirinaysaa sawirka aabaheeda Tom intii uu waday meedkii Bill waxa uu arkaya Shannon waa uu la dagaalamaya isagoo dili raba Shannon waxa ay soo xasuusanaysaa hadalkii ugu dambeeyay ee Jack uu dhahay oo ahaa waxa tahay gabar geesiyad ah waxay bilowday inay la dagaalanto waxayna ka qaadanaysaa bastoolada oo halkaas ay ku dilaysaa hanka waxa uu la soo xiriiraya Tom balse mobilka kama qabanayo waxa uu halka ku arkaya daawadii uu isticmaaliyay Jack iyo waliba Pam iyo qoyskeeda inta kadib waxa uu go'aansaday inuu la xiriiro Pam wuxuuna u sheegaya inuu yahay in adeerka Jack waxa uu ka dalbanaya inay u sheegto nambarka Jack inta kadib waa ay u soo sheegaysaa hanka waxa uu soo aadaya dhanka iyo keenta waxa uu arkaya labada meed ee Billy iyo waliba Tom inta kadib waxa uu la xiriiraya wakiilkiisa mid kamid ah waxa uu ka dalbanaya in Pam la soo qaado oo na loo keeno dhanka iyo keenta Pam waxa loo sheegay in la dalacsi rabo oo waliba laga dhigi doono duqa magaalada laakiin Pam waa ay shakisay waxayna ka shakisay ciidamada qaadaya dhanka kale hanka waxa uu la xiriiraya Jack waxa uu u sheegaya inuu soo afduubtay Pam waxa uu ugu hanjabaya inuu wax waliba ku sameyn karo ayada Shannon waxa ay maqlaysay hadalkooda inta kadib hanka ayaa waxa uu Jack u sheegaya inuu u keeno Shannon waa hadii uu doonayo in loo soo daayo Pam laakiin hadalkiisa waa uu ka diidaya balse ugu dambeyn waa uu ka ogolaanaya inuu u keeno Shannon markii ay hadalka maqashay aad ay u naxday halkaana waa ay ka soo carartay Jackna waa uu ka soo daba cararay waxayna halka ku aragtay guri waxaana ka furaysa gabar iyadoo dhahaysa soo gal gudaha markii ay gudaha soo gasho Jack ayaa ka daba imanaya waxa uu ka codsanaya inay albaabka ka furto waxa uu ku qancinaya Shannon inay dili doonaan taliyahankii ugu dambeyn waa ay ka aqbalaysaa Shannon waxa ay muuqaalka u diraysaa FBI-da waxaana gudaha u soo galaya Jack inta kadib Jack waxa uu la xiriiraya taliyahanka waxa uu u sheegaya inuu gudaha soo gali karo markii uu albaabka soo galo albaabka laabkii waxa ku gabanaysay Shannon oo bastoolad wadata waxayna ku aadinaysaa taliyahanka inta kadib waxay bilaabayaan inay halka ku toogtaan ugu dambeeyna waa ay ka guuleysteen waxaana halka lagu soo badbaadinaya Pam ugu dambeyn filimku waxa uu ku dhamaanaya Pam oo loo dalacsiyay duqa magaalada Shannon iyo Jackna waxay aadayaan dhanka iyo kaymaha filimkuna halka ayuu ku dhamaaday ugu dambeyn like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga mahadsanid.